isimada culimada iyo waxgaradka buuxoole oo maanta shir ku yeeshay buuxoole ayaa baaqnimada u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada mudug iyo gobolka sool labadii maalmood ee halka ugu dambeeyayna ay dagaalo beeleedyay ka soconayeen. Ugu horeenka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha buuxoole, sidoo kale halka waxaa ka hadlay isimada gobolka cayn oo baaqnimadeed halkan ka diray. Waxaanu ku baaqaynaa in la joojiyo colaadaas, labada dhinacba laga howlgalo oo waxgaradku iyo dadka caqliga leh ay ka howlgalaan sidii dhibkaa loo joojin lahaa laga shaqeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala lala kaashado. Waa sharci, waa arrin diiniya, waa arrin waajiba inaan cid dambe halkaas aanay dhib ku gaadhin, dagaal dambena aanu dhicin baanu ku baaqaynaa dagaaladaana la joojiyo. Dadka dhaawacaba ilaahay ha caafiyo, dagaalkana ha la joojiyo, ilaahay ha laga cabsado, ilaahay ha loo noqdo wax lagu dhammayn karo wada hadal iyo ehelnimo iyo islaamnimo iyo dumnimo qori lagu xallin karo. Loogu tagin dadka dhintay waa naga wada dhintay kuwa nool. Waxaanu doonaynaa inta saacadooda ay gaadhayso inay nabadgelyo ku noolaadaan. Nabadgelyadu cid walba waa u dar, nin maqan iyo nin joogaba waa u dar. Islaamkuna sidaasuu islaax ku yahay iyo gaaladuba, war dagaalka ha la joojiyo. Wixii islaama war dagaalka ha joojiya. Waxaan ugu baaqaynaa baaqaasoo ah baaq nabadgelyo, baaq nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa wixii dhintay dhinte, wixii khasaaroobe khasaaroobe, waxa dambe ee baaqiga ah in walaalnimo iyo muslimnimo iyo xigaalnimo inay ku joojiyaan dagaalka, ku joojiyaan oo aqoontu taliso oo waxgaradku taliyo oo diinku iimaanku taliyo. Dagaalka ha la joojo, aqligu ha shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad badan baa ku dhintay, in badan baa la yimi oo la ysyiri ha la xalilo. Weli waa noqnoqonayaau, insha allahu haddana waa la ysugu imanayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo xalkii ugu dambeeyey iyo dagaalkii ugu dambeeyey labada qoloba. Waxaan leedahay joojiya dagaalka, joojiya xabadda, xabadda ha la joojiyo. Dadka shaydaanku dhabarka ka dhirbaaxayaana ha la iska celiyo. Meel walba wiil tala xuliyo, dad tala xuliyo, oday tala xuliyo waa joogaan. Wixii tala xumad ku dirqiyaya dadka ee ku laynayana meel ha looga soo wada jeesto. Shaydaankana ha la naaro, hana laysu yimaado, ha laysu soo cambabaxo. Goobaha laleeyahay shalayna dagaal baa ka dhacay maanta, ciidamadu way isu muuqdaan. Ha la yimaado, ha la yimaado, ha loo soo baxo. Dagaal sokeeye waa dagaal islaam, waa dagaal ehele. Ilaahu naga jooji, ilaahay rabbigay dagaalka isaga iyo kuwa kale agagaar kale ka socdaba naga jooji. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Intaa kadib waxaan ku baaqaynaa dadka arintaas wax ka qaban karaya, dadka u hubaysan, dadka wax abaabulaya, dadka lacagahaas u soo diraya inay joojiyaan, inay joojiyaan, cidna aanay ugu danayn iyagu inay ku danaystaan. Aakhiradooda iyo adduunyadoodaba saasay ku jirtaa, dagaalkaa in la joojiyay ku jirtaa, ilaahay in loo toobad keenaabay ku jirtaa. Waxaanu ku baaqaynaa dagaalka ha la joojiyo, wada hadal ha laysugu yimaado, wixii intaa ka dambeeya wada hadal ha lagu xalliyo, khasaaraha intaa ha lagu ekaysiiyo. Kaa dilaysaana waa walaalka oo waa islaam, waa qaraabo. Ka ku dilayaana waa waa Cali Cusmaan Cabdi Dakhtar, wararka telefishinka caalamiga Ismaaiil News, Buuxoole.